waxa muddo 9 bilood ah daawadaya laga jooga habeenkii halkani waa suuqi waheen ay mashaqada dabka ay ka kacday waa 2 abril ee sanadkiina dhaafay 2022 9 bilood imi koon ayay bilow tahay dib u dhiska iyo abaabulka dib loogu soo nooleynayo dhismayaasha suuqan uu ka koobnaa gubashadii suuqa waheen waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa geeska Afrika sanadkii galbaday ee 2022 halkaas oo ay ku shuf beeshay hanti gaaraysa 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ahi hal habeen waheen waxay marahayd xaruntii ganacsiga ee Somaliland balse haatan waa gagida ciidada dadkii hanti doodayo abbaarar sideedii caweysnimo ee habeenkii ay taariikhdu ku beegnayd 2 April 2022 xilli dadweynuhu ay u dhagtaagayeen curashada bishii Rabadaan ayay gudaha suuqa ka bilaabmeen muujado dab ah oo la sheegay inay ka qarxeen gudaha meherad xidhnayd mashaqadaas ayaa malihii hore dadkii goobta ka ag dhowaa ay u qaateen mid sahala khafiif ah balse saacada kadib tuhunkaasi waa beenoobay waxa marba marka ka dambeysay sii tarayay waxyeelo ba'an oo hantidii goobtaasi xarunta ganacsi ee Soomaaliland ahayd uu gaadhsiinayay iyo gurmadka ay shacab iyo dowladba ka geysanayeen dadku sidii loo damin lahaa amaba ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa saameynta taban ee dabkaasi awoodda dabka iyo isku dayga ay ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland ay ku doonayaan inay ku damiyaan holaca ayaa kolbaysa sii tarayay waxa uu ololku waqti kooban isaga kala tallaabay darafyada suuqa iyo qaybihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa jumladayaal iyo tafaariiqlayaal bacadlayaal iyo qaybaha weelka khudradlayaal iyo bagaashlayaal iyo weliba dhammaa qaybihii kala duwanaa ee uu suuq weynahani ka koobnaa duqa caasimada Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooye oo warbaahintu ay dareenkiisa wax ka weydiisay saacadihii dhexe ee habeenka ayaa muujiyey dareen tiiraanyo leh wallaahi dareenkaygu wax weeyaan qofka bini'aadamkii markuu ay ku adkaato xitaa inuu kalmado yidhaahdo marka dareenkaygu waxa weeye maayarka waxaan magaaladii isugu gubtay dhaqaalihii isugu gubtay inkastoo warwar badan ay gelinayso in qofku tacab badan oo uu sanada soo dhisayay ay hal habeen ka dunto haddana inta badan ganacsatada waxyeelada dhaqaale ay ka soo gaadhay suuqa ayaa laga dheehanayay inay niyad wanaag muujiyeen kuwaasoo ku tiraabayay inay ku qanacsan yihiin qadarkeebe wixii nagu dhacay ilaahay baa inoo keenay ilaahay baa inoo keenay ilaahay baynu ku bahadinaynaa xoolaheenni ilaahay la siiyey ilaahayna qaaday waynu ku bahadinaynaa imi kale waynu helaynaa insha allah bismillaahi kariim haddaynaan ka dhibanaana cidda hoos kelin ilaahay baa mahad iska leh ilaahay baa mahad iska leh masiibada dhacday dhammaan ummadda reer Soomaaliland ka badbaadiyey aan cidi kaga dhiman kulli maalka iyo adduunka nagaga baaba'ay annagoon waxba haysan marka horeba ilaahay baa na soo geliyey geesta kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna gaadhay goobtaasi ayaa bulshada ugu laab qaboojiyey in masiibadani laga soo kaban doono waxaana uu goobtaasi kaga dhawaaqay in si weyn laysaga xil saari doono gacan u fidinta dadkaasi uu khasaaruhu soo gaadhay marka dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalka looga taagnaa xaalayta ugu ahbay midnimada uu aan inaga muuqatay halkan waxaan uga joognay xeeaha gudoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baan ahay marka dhibaato dhacday waa inoo saa mar walba marka nabadda la xirtamaa maantana waxaan idoonaa gudoomiyadkii intaa waxay dheer ilaahay waxaan ku barayaa rabaantana inuu noo barakeeyo guddiga la magacaabay ee sheekhu hoggaaminayo iyo cidinka lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aad ah xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka 1 milyan oo dollar ayuu saakay soo doonaysaa gudoomiyaasina ku gasho wixii dadweyne la qabanayo mashaqadani oo soo afjarkeed uu qaatay in ka badan 15 saacadood oo xidhiidh ah ayaa si isku mid ah waxay u taabatay shacabka iyo mas-uuliyiinta geeska
kuwaasoo si isku mid ah uga dareen celiyay sida ay uga xun yihiin mashaqadaasi. Intii ay shaqaaqadu socotay, waxaa si weyn loogu mahad celinayay ciidamada dabdamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo habeennimadiiba u soo guuray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen deminta dabka. Sidoo kale, madaxda dowladaha federaalka Itoobiya, Jabuuti, Ingiriiska iyo qaybo kale ayaa si weyn uga dareen celiyay, muujiyeyna sida ay dhibta ula dareemayaan reer Hargeysa. Guddiyo isku dhafa, kuwa iyagu isxilqaamay iyo qurbajooga Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalalka dunida ayaa arrintaasi si weyn ugu kacay, waxaana lagu guuleystay in dib loo xooleeyo qaybo ka mid ah ganacsatadii ay dhoobay. Munaasibado kala dambeeyey oo ay ku kulmeen xukuumadda, guddidii qaaran ururinta iyo qaybo ka mid ah ganacsatadii ay dhoobay ayaa inta badan ee baayac mushtarkii yaryaraa iyo kuwii dhexe ee suuqaasi lagu wareejiyay xaddigii lacageed ee ay khasaareen amaba qaybo ka mid ah. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, madaxweynahan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa maxaan ku dhadaaye horta masiibada rabaaniga Ilaahay keenayna dawa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan oo wax Ilaahay keeno wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ballaaran ee ka dhacday waddankan Soomaaliland, suuqa waa heel loo xil saaray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo hawshii ay lahaayeen way dhigeen, dantoodii way ilaaween, wax walba way iska dhigeen. Ummaddii halkaa isugu timay masiibadu kunba habsatay ayay u guntadeen. Intii uu socday ololahaasi loogu qaadhaamayo ganacsatadu, waxaa dhinaca kale dhex socday khilaaf baahsan oo u dhexeeyey dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud, kuwaasoo isku maandhaafay cidda leh shaqada dib u dhiska suuqa iyo sida loo wajahayaba. Waxa uu mid kastaa dhankiisa shaaciyey guddiyo uu u xil saaray dib u dhiska suuqaasi. Suuqa waa heel ee gubtay, waa masiibo. Masiibadana dadku waa inay ku walaaloobaan ay isu keenaan. Waxaa la doonayaa in fidmo laga dhex abuuro suuqa siduu u ekaanayo iyo gacan ku hayntiisa. Waxaa iska leh dowladda hoose ee Hargeysa. Dhismaha suuqa waa heel waxaa lagu dhisayaa tala qaran, injineerada ka qayb qaadanaya dhismaha suuqaasina waa doorkii lagu tuhmay waayaragnimada injineernimo ee dalka. Waxaana injineeradaasi kala shaqayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Murankaasi u dhexeeyey dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa ku soo idlaaday in guddi isku dhaf ah laga soo dhex saaro labadii guddi. Waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xiriir in muddaa u socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa waa heen, waxaana wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo safgarad. Waxaana 12-kii bishii Juun la soo bandhigay nashqada cusub ee uu yeelanayo dhismaha suuqa waaheen, taasoo ku dhowaad 3 bilood la qorsheynayey. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa mar kale soo shaacbaxay kala aragti duwanaan u dhexaysa shacabkii lahaa mehradaha ganacsi ee suuqa ku yaala iyo mas-uuliyiinta dowladda. Dowladda ayaa istustay in masiibadaasi ku habsatay waaheen ay faa'iido u leedahay in si habboon dib loogu qaabeeyo dhismayaasha suuqa ee hoosta iskaga wada jiray, sida uu sheegay wasiirka howlaha guud Cabdillaahi Abakar. Geesta kale, qaybo ka mid a ganacsatadii lahaa guryihii iyo meheradihii ku yaalay suuqa ee Shufbeelay oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa gaashaanka u daruuray inay raalli ku yihiin sidii loo dhaqangelin lahaa nashqada cusub. Waxaanahay dadka hantilaha ah suuqii waaheen, anigu waxaan raalli ku ahay suuqu sidii hore nashqadii Ingiriis ku dhisay in lagu dhiso oo aan waxba laga bedelin. Haddii nala caawinayo dee dowladda iyadii hantidaa la keenay naga caawinaysana raalli baanu kanay. Arrintaasi hadda waa laga soo gudbay is-afkarad buuxa ayayna dhinacyadu ka gaadheen oo waxba socda dhismihii sidaad aragtaan. Waxaa muddo 9 bilood ah daawad ayaa laga joogaa habeenkii halkani waa suuqii waaheen
أي مشغلة الطبقة هي كعادي وكودي أبريل السنوات كينا دافع لبكون يلبي يلباتن سجل كابلود إمي كون أي بلود هاي ديبوليسكا يو أبابل كديبلوغو صار نورين يو نسمي ياشي سوقا نوكا كومنا دينا عكلا واحد جرا قوبا كلا دوان واي دولة دواستي سيكنا أستطادي كسوا بركا دي سوقاسي سيكو شغيستان بل سيولي سجل بلود كديب وحبادن كمهير جلين عرين تاسي مهراديه لوغو تلقالي واكوان او وحكو دا دتسان قفلو واوين خدير غودمي ورق لانتافك سوماليغا سيبيا تيفي واو اسبيل كيسو في عيسا حيوان واتكيشي سما ما شاء الله ساح محاس كوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا